وحجرت كأضياء شيئا وينك الدقمة دور عفراني قبل كتقرير أيا شيئا إن بيشودوا آني على مسارين وحقاسة أي ليه نو خليها سلطان قود ولغو مقعابة سلطان محمود حاج حسين وحاني ساكو شيئا شيراي كوقب صدين دقمة دور عفران عاقل يوسف عمر اسمان قدوميا دقمة دور عفران نور أحمد محمد وضي شامع اسماعيل بلالي يوضي محمد بلا نور وحي هالكاس كعديين إن يسكر عسيه نو خليها سلطان قود وحاني سعد وبينيين إن بيش ديغان كاسي أي دور ugaas guud oo cifraan doortay waka cifraan madax ka maqayni mid mudane iyo marwo rag iyo dumar dhalinyaro iyo waayeel way fadhiyaan cid alaale iyo cid dooratay oo ninka maqashay iyo cid tirina la doorta waanu dooraynaa oo gaar midna ma hayno degmadan ayaan meel laga dhicin dadkan ayaan meel laga dhicin magacan ayaan meel laga dhicin suldaankan ayaan meel laga dhicin hadii shaydaan ku soo rarayna waxaan leenahay iska naar shaydaanka kugu soo raray ugaaska la sheegayo anigu waxaan ahay ardaaga uu ka soo jeedo meel lagu doortay iyo meel lagu cadeema saaray iyo meel aan ku maqalay hadalkiisa mooyaane ma jirto guddoomiyaha golaha baarlamaanka cabdiraxmaan cir wuxuu yidhi ugaaska ha la soo daayo xoroodiisa loo soo celiyo waa ugaas annagu waxaan u aragnaa kujabin beelaha la ysku jabinayo oo layska hor keenayo guddoomiyaha waxaan u sheeganaa ugaas aanu dooranay anagu inaanay jirin kelmadda uu xaalka bixiyo kuwa sheegaya ee muraayada isu dhigaya intay koofeedaha reeraha kuugu waaweynaa qaataan waxaanu leenahay ilaahay idin abuurtay u toobad keena caalamka beenaha u sheegina dadweynaha beenaha u sheegina dowladda beenaha u sheegina naftiina beenaha u sheegina ilaahay beenaha u sheegina ka noqdoo ka toobad keena inanka xabsiga ku cadaadinaysaana leedihiin waanu dooranay oo wuu yahay wuu yahayna ka daaya cadaadintaa ku sii wadaan ee ku sii fogaynaysaan beelaha raaska xiga ayaanu nahay aan ka mid ahay waxaanu halkaa ka cadaynaynaa inaanan sheekada mooyaane aana wax shaqa ku yeelan waxa weeye wax ugaas la yaabo waan ognahay ma jiro beesha suldaan bay leedahay wax ka horreeya wax ka dambeeya midna maa magaca reerka ee lagu been abuurtay inaanu caddayno inuu been abuurasho yahay oo wax ka jira aanay jirin beeshu qaybadeedii hore ay leedahay hogaamiye dhaqameedyo dambe oo kusoo koranay aanay jirin sidaas laajigeed waxaanu ogeysiinaynaa xukuumadda iyo beelaha somalilan dhammaanteedba inaanu hogaamaya dhaqameedkaygu kaayagii hore uu yahay aan dooranay ee dadkuba ogaaye sultaan maxamuud xaaj xuseen nuur cali waxaan la yaabanahay qof been waa loo sheegi karaa laakiin ninka maanta intuu muraadi soo dhiga caalamka been u sheegaya adduunyada intaa legaal iyo muslim adduunyada intaa leg waa waxyaalo aad iyo aad looga xishooda wey ilaahay uu naxariistay ninkii aadan jaamaca u keegay wuxuu yidhi bilaa la noolaa iyo belberi maxaa sheegi doontaan haddii ilaahay ka dhigo ragina waxaa ku hadlayow waxaan leeyahay arrintaa ha laga xishooda ragga maanta u rixinaya iyo ragga hore ugu riixiyayowba cidda dabada ka wadwadaana waxaan leeyahay waa idinka qaldantaya maaha sida wax loo soo saaraa sidaa laguma dooran degmada iyadan war cibraan aanu joogno laguma caleema saarin lagumana caana shubin waxa aan aad iyo aad u codsanaynaa haddii aynu nahay reerka qaranka uu ninkaasi ka tirsan yahay waa dee sababaha lagu xidhay waynu ognahay inaynu ka hadallo oo haddii waxaa lagu xidhay jid yihiinna loo maro sababtii lagu sii dayn lahaa hadday jidarra loo arkana laga wada hadlaa unbaa muhiima laakiin waxa laale wax kale iyo buuq kale midna ma jiro meel lagu caleema saaray ma jirto reerku suldaan buu leeyahay qarankaa isugu yimi waa la ogaa beer baa lagu caleema saaray oo laysugu yimi qaranka oo dhammi suldaan maxamuud xaaji xuseen weeyaa nuur cali waxaa meesha isugu keenay marka horeba culimo iyo codkar rag iyo haween halkaa waxa isugu kaa keenay waa been abuurkaas lagu faafiyey shaashadaha qofka beenta xalaashadaana wax weeyaan naar rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxa weeyaan uu kaga jarayo oo naar loo diyaariyo dadka wax weeyaan kaadibiinta waxaanu leenahay suldaan suldaanka magaciisa waxaa la yidhahdaa maxamuud xaaji xuseen nuur dabadii waxba maanaan dooran ugaasna maanaan dooran ugaas gudee haddii aanay sheekadu ahayn jil hawada ka soo degay boqornimo ku heense annagu wax ugaas la yidhaahdo haba yaraatee aanu dooranay ma jirto degmada war cibraan dad baa jira intay xaafadaha koonaha iyo magaalooyinka burco iyo hargeysa hordheela tagaan yaada degmada war cibraan baanu ku hadlaynaa ugaas waxaanu caddaynaynaa degmada war cibraan iyo beelaha maxamed xisaaq dhammaantood meel ay ku dooratay inaanay jirin meel laysugu yimi oo laysku weydiistay xitaa inaanay jirin oo la yidhi ugaaska nalala caleemas mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco